madasha guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga dhawaaqeen shirkadda ku guuleysatay dayactirka qalabka biyaha ee ceelasha biyaha ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland ay maamusho haya madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo shirkadaha ku tartamay qalabka dayactirka ceelasha biyaha Nuux Maxamed Xuseen gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay qalabka lagu dayactiri doono ceelasha biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland. Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadu way habsaantay. Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii waqtigii baa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiib ku siiyey Caalami Company oo ku guuleystay muddada sanadka in uu qalabka wasaaradda horumarinta biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guuleystay. Waxaa ku xisoo xigay oo shorti liiska galay Najax. Geestiisana hagaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland isagoo ka warramay baahida ay u qabeen ee qalabkaasi lagu dayactiri doono ceelasha biyaha. Hawshan guddida qandaraasyada qaranka marka koowaad waan u hambalyeynaynaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee de garsoorka leh ee cadaaladda leh ee Allah xalaal iftiin baa la qashaayee dee banaanka wax waliba ay u cad yihiin ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koowaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaalada oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaag. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay yimaadeen ama dowladda Muuse Bihi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Soomaaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiyo dalka uu si cadaalad ugu tartami karo. Dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bay qaadan jirtay ama qaylo iyo dhibba ka yeeri jirtay. Dabeetana wasaarad ahaan waxaan u fakirnay in balse ka degdega ceelku maalinta uu xumaado si da wasaaraddu maalin isla daqiiqadaba ay uga jawaabi karto in la helo. Komishinar Mel oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna u soo jeediyay shirkadda ku guuleysatay inay si habsami leh ay u fuliso hawshaasi. Waxaa loo baahan yahay cid in cidda qandaraas ka qaadatay inay si xilkasnimo ah oo ragalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadka ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waxaan daqiiqad laga noolan dad iyo xoolo toona. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Najax oo ah shirkadaha ku tartamay isla markaasina laga guuleystay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay: waan u hambalyeynayaa saaxiibkayga walaalkay ku guuleystay Caalami, waana ugu ducaynayaa. Cabdi Waaxid oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Caalami oo ah shirkadda ku guuleysatay qandaraaska dayactirka qalabka ceelasha biyaha ayaa isaguna dareenkiisa cabiray. Shirkadda Caalami Construction Company haddaan nahay waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo oo waabiyo hawshu. Waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta. In Ilaahay nagu guuleeyo idinkuna noogu duceeya.